iyo ka tirsan ururka 18aad ee go'tada 18aad ee gargar kuwaas oo toobar ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha cadde ee Muqdisho. Ururkan ayaa toobar qaab kumandoos ah ku soo qaatay dalka Turkiga gaar ahaan magaalada Isbarta waxaana ay soo qaateen toobarka howlgalada gaarka ee kumandooska. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi saraakiil ka tirsan howlgalka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka ayaa salaan kaga qaatay ciidamada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. General Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo askartan dardaaran u jeediyay, ayaa wuxuu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan guluf ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay ku soo aadeen xilli la kordhiyo howlgallada ka dhanka kooxda, isagoo tibaaxay in askartii ugu badneed oo Shabaab dhankooda ay soo dhiibeen ay kadib markii la kordhiyo howlgallada ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka. waxaan idinka rajaynaynaa tababarkii aad soo qaadateen inaad diintiina iyo dalkiina iyo carabkiina iyo soomaalidii soomaalinimadiina iyo wadankiina iyo shacabkiina aad ku difaaci doontaan insha allah. waxaan rabaa inaan idiin sheego nasiib baad leedihiin, waxaad ku soo abaaranteen xilli Al-Shabaab awooddoodii iyo tabartoodiiba ay liiqantay, xilli Al-Shabaab ay jabeen, xilli Al-Shabaab ay sukaaya soo dhiibeen saddexdii bilooda ugu dambeysay 76 qof ay sukaaya soo dhiibeen oo intooda badan qoryahoodii wataan. waxaad ku soo beeganteen xilli Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed ay isbarteen oo la ogaaday Al-Shabaab inuu yahay cadowga Soomaaliya iyo cadowga shacabka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay yihiin xilli la ogaaday baad ku soo beeganteen. waxaad ku soo beeganteen xilli Shabaab la bartay diinta ay sheeganayaan inaysan ka run sheegayn, inaysan wadan diinta Islaamka ahaa ee Islaamka loogu talagalay oo sunniga ah oo Nebi Maxamed loo keenay inaysan ku dhaqmayn, xilli shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed la bartay waxa ay wataan baad ku soo beeganteen. Soomaaliya ayaa ku guda jirta dhismaha ciidan, waxaana horumarin iyo dib u habeyn lagu wadaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah qaybta ugu weyn ee xilligan loo tababarayo kumandooska howlgallada gaarka ah. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.